بسم الله الرحمن الرحيم maanta taariikhdu tahay 25ka bisha November 2019ka waxaan rabnaa inaan halkan kula wadaagno shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda ay marayso maamul-dhisidda dowlad goboleedka Galmudug gudiga farsamada iyo maamul-dhisidda Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan in la wadaagno qaabkii howlahaas ay u socolahayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahay marka koowaad waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahadcelinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waan dareemi karnaa inay dad badan dhararsanayeen howl culusna ay noo taallay laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahadcelinaynaa aanan garowsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaareeb markii laga tago taas waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo nagala shaqeysay oo maaragtay gacan naga siisay dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba shaqadan aan soo wadnay in muddo ah haddana noo maraysa meel dhexe aanan rajaynaynaa inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah markii laga soo tago mahadnaqaas dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta arbacada oo ay taariikhdu tahay 7/20 bisha November 2019 sidaas daraaddeed iyadoo la tixraacayo dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug guddiga farsamada iyo maamul-dhisidda Galmudug wuxuu soo dejiyay qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay qorshe howleedkaas waan la wadaagaynaa isagoo qoraal ah halkanna waan idinka akhrinayaa asagii oo maaragtay faahfaahsan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25ka bisha November ilaa 28ka bisha November 2019 waxaan ka shaqeyn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug sidaan hore u soo baaqnana aan ku codsanay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta arbacada oo ay tahay 27ka bisha November marka qodobka labaad 29ka November ilaa 30ka Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug 10ka Disembar ilaa 12ka Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqeyn doonaa haddii Alla idmo qodobka afaraad 13ka Disembar iyo ilaa 16ka Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug qodobka shanaad 17ka Disembar ilaa 23ka Disembarna waxaan ka shaqeyn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo iskajoolka noo degan laga bilaabo maanta 25ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo ah oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23ka Disembar 2019 sidoo kale anoo fursadan ka faa'iideysanaya guddiga farsamada iyo maamul-dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajaynayaan maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan waxa yirnayn intaan ka badan aan la xayirnaa karin dowladda federaalka iyo culimada ahlu sunna waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal lana xaliyo wixii khilaafaadka oo jira intaas kabacdi waxaan mar kale fursadan uga faa'iideysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore u soo shaqeynayeen sugidda amniga oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladdu xasaasi tahay waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh